ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay xubna ka socday beesha caalamka kuwaas oo uu kala hadlayay habsami socodsiinta doorashooyinka dalka wariyeena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay habsami socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhameystirka dib u eegista dastuurka shirka ayaa lagu soo bandhigay heerarka kala duwan ee uu soo maray hanaanka doorashooyinka sida ay uga go'an tahay dawladda federaalka iyo fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha ayaa shirka ku soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in dalka doorasho ka dhacdo isla markaana ay noqoto mid xasiloon markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay siyaasiyaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay waxaanu maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan ay shir uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee siyaasiyaasha kulankaas aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka xafiiska ergega qaramada midoobay safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajino ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga mana dhaliyo inay dhacdo doorasho nabad ah oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyay inay doorashadu ka dhacdo waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaaray sidii in guulihii la gaaray ilaa hadda ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan dawladda federaalka iyo dawladda xubinta ka ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhaweeyeen islana meel dhigan hanaanka doorasho haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynaa maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashada u qabsanto arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo aasaaskoodii maamulaya doorashooyinka heerarka kala duwan ee kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay aanayna dhicin tacadiyo kala duwan waxaamaha doorashooyinka ay la yimaadaan si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha lagaga baarandegayo haatan iyo waxaa la sugaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsanto doorasho ka baahsantii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororsan waxaan aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xag amni iyo dhinacyada kala duwana la isla meel dhigo shirku intaasuu daarnaa guul iyo gobonimo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn ee horutubinta u leh waxaa kaloo in laga baarandegay dib eegistii dastuurka dhammaystirkii hanaankii deen caafinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladoodu in aanu hakadgelin mar haddii doorasho la aadayo ay howluhu sidoodii u soo socdaan maxamed cismaan daahiye somali cable muqdisho